Me dowladda duuti inay dadkii tallaalkii u diyaariso, inay maasada dadka bilaash ku siiso, inay dadka u muwaadii la waxeeyo motivation iyo baalkii sensibilisation la waxeeyo santéga duuti. Ma je vois même pas aucune effort ma waxeynayso. Ok, maanta haddaa la rabo qof baa la dilayaa, xukuumaddeena cumar iminka diyaar baa la soo noqonaya. Meel baa la dhacayaa, waa diyaar. Qofkan baa qorta lagu goynaya, waa diyaar. Naagtan baa la qubsanayaa, waa diyaar. Lacag baa la boobayaa, waa diyaar. Xoolahan sadaqad baa la tegayaa, saxna weyn baa qaadanaya. lacagtana kasoo guraysiina duweynaha nii soo shubayaan maalin kaste dadkan masaakiinto jiingada hoos galay nagu siiyaan madaxiina geliya hadday dadka reer jibuuti meesha ay ku nooleyn in cumar iyo ciyaalkiisu lacag kama dhargeen inay dadku ogsoodaada inay dadku gartaan weeyaan wardaldalka iyo dadku waa dhir uu baabay waddan ma jiro anigu waxaa isweydiiyaa wasiirada ismaamar gelle horta sanadkan iminka qayminimo baa soo socda la leeyahay meerka de changement meer baa duq maamulo hooseedkii uu baabi'i doonaayo duq waa meerka gabadhan faadumo inaan la cuni doono ma garan iyadoo sii socotaayo waxaa lagu sheegayaa inay iyadu ay wixii dee hantiya baraakijin ay ka warsato meeshan yaa dee rasuug la soo dhigi doonaayo marba de intay demisongi baa iyada daba jooga oo lama diinay faadumo faadumo maxaan kale walaa naadeertay madana dabka kugu jira waagaa demisonga dhigtay sidii lagu meeloomi sidii baa lagu qaniisan yahay weligaa oo diyaaradaha meel kasta ranjiyo meel kasta fiiqfiiq wax laga aqoon ma doonto meesha lama diimisooyo iyakaaga dadka yaryar marka faadumo madana dabka ugu jira wixii yaraa de ilaahay meesha kaa siiyey oo dadka reer jibuuti dee la leeyay anu dee ma oran karo indhayga kuma arkayn de maxaa way dhacday waxba iibsatay okay de waxaan been de inaan masha si waxaan indhayga ku arkayn maa sheegi kara iyo waxaan dee horjooga de ilaahay weydiin kara si waxaan arkayn dee waan sagadnaa jibuuti inay xukuumadda dibigeeyo ku dhisantaa baalki maxaa de korosha ma iminka maxaa soo waxaa soo socda la yidhi changement dowladda hoose la bedelaya meerarka la bedeli doonaa distrigyaasha la bedeli doonaa waa arsma inaan dembi ka reebto faadumo rabo se faadumo waxaa lagu xamanayaa inay aqla ka dhisata turkiga ka dhisatay anugu waxaa maara sawiraa lay soo diray waxbaa lay soo diray de la j'ai pas vu j'ai pas vu mentir sur les jeunes bien que chez Robiladina aan dembigiisa aan dusaarto mais saska waxaan garanaya inay dalka joogtay dhammaantiis waxaan cumar garab joogo dhan uu inuu cumar ku dhiirigeliyo dadka wadanka booba aqlayga iibsada ani ay soo eegina sii jesta saase le waa le point stratégie inuu cumar ku shaqeeyo kow talabaad wasiirada la bedelaya imika wasiiradana meesha jooga walaa amasoo nin kastaba kiishka buxsaday dee osepa nin kastaba intuu meeshu haystan buiska sida tumadu cabu aamusa war dadka u shaqeeya saddex shay bay cumar inuu faraha ka qaadeen inuu ku ceeramaan qofka reer jibuuti muxuu hadda duqaa u leeyahay inuu meel u galas hooy uu galo uu galaaqal inuu helo inuu caafimaad helo inuu tacliin helo waa saddexda shay oo loogu talagalay inuu xilmacatoos iskusii soo dhowo hanaan soo dhowo inuu maalin hore horta nimca may xanuunsanaysa live facebookan ka arkay adoo takhtarka taawa jooga maxamed abuk haddana de tiktok maan ka arkay adigoo de bn b a oo qurux badanoo de like maan iyo sheerg maan kuu saaray haddaan uma garanayo haddana de ilaahay ku asturay inuu maxaa dhiga santi santi nikina adarkee de curadkii se joog santiis de sambato reer baa iminka leedahe inagu de casijoog baan kugu tiranaaye gabadhi casijoog nimcatoos maan kaadina gabadhi nimac casijoog baan ku bixnay odagaagana igu salaam casijoog ninka adarkee isagana walaahi de curadka ilahay khayrkiisaa na siiy marka inaan kusoo de wax ku soqorna waa kar waan shaqeynayo meel baan ka shaqeynay waa kana ruuxo burburun baan qab ka dhacay raaliga noqonintaa de tuuta intaan la rataale mesaajka ayga inshaallah waan ku iman doonaa waxaan u maleynayaa wax kale maan inaan ku sheegi waan looway wixii uu ka baxay marka ilaahay ku caafiyo talabaad waxaan u sheegayay wasiirada jabuuti kuwan iminka jooga de way sii socon waa la bedelay horta talaad waxaa jiray wasiirka jabuuti telmonkiila noqday uu noqday fam de menage wasiirada jabuuti ay noqdeen gebigoogu noqdeen de waa fam de menage de fam de menage waa sharaf bay leedahay nacam de tan de dhuka masaxda maarta low maxaan ku tiray mama garanay wasiirada jabuuti waxay yihiin mama garanay walaa walaa Okay.
marka wasiirada joogtoona waxaan ku tiray wallahi maba garanayo waxaan ku qiyaaso waxaan ku tiraa wadamo uu jeesameen baa faqada koow talabaad daganagoo waxaan dadka maqlayay la ii sheegay inuu wasiirka jabuuti soo qaato warqad la yihaahdo deebaalka maxaad ordre de mission inuu marku wasiir safaarada tagay si ciyaalkiisa uu dhoofay uu tagay dhulka uu dhoofay faransiiska imanayo sida qofka dadka shicibka caadiga uu tagayaa UDK galayaa oo linka galayaa oo soo dhiganaya protokolkii waa laga joojiyey inaan loo qaado baski waxay khadra xayn macashada dheerinay certain person inay wasiiradu baxsanayn ciyaalka uu kaxaysanayn ay meeshii ka sii duubtay waxay ruusanay soo dhiceen qofku markuu yaa sitwayaan dalkiisa kama soo baxo oo wasiirnadii uu titir weyn haysto hadduu lacag soo xadana dalkiisu geliya xaarkaas waxay ku fikiraan maalinkaas kanada aqal kiibsanina yurub aqal kiibsanina mareykan baa kala kiibsanina yaa kiibsanina waa nacam de waa leadershipka wasiirada uu cumar uu noomiyey wacaynka muxuu soo qaataa nin kastaba faamiliga kow dhaqan buu meesha soo noomiyey nin kastaba faamiliga kow dhaqan anaga wuxuu noo keenay yoonis muuse kuwii una naqnaa buu noo keenay oo dee bilaa dabkii bilaa waxba dab sheeginba maxaa la sheegay maxamed warsamo viisa doon doonaya isaga wasiir muxuu viisa ka doon doonayaasha keel kowniqiga muxuu ka doonaya maxamed warsamo maxaa kuusan ka doonaysa viisa ka doonaysa wasiirkii maxaa laga dhigay commerce-ka soonte waa lagu dhibay war in yarun dee ku dhibo baasha maxaa qurba ka soo doonay wasiir baa ma noqotay wasiirada jabuuti gebiga waxay ku fikran ciyaalkayga qurba geynaynaa qurba waxay mana qofka de markuu waxba haysan uu dee waxba miskiin yahay uu dee waxba de ka jajaban tahay yuu ilaa nasiib kale waxayso qurbo kusoo bax dhulka banaan kale ka waxayso maadigii wasiirkii iyo kii miskiinkii keeba yaa kanada iman ma waxaan ogsoonaa inaa wasiiro badan oo jabuuti magacood inaa waxaan ka sheegay ma rabo lagi soo sheegay wallaahi inay soo dee diyaar garoobeen ay dee xamaantii soo duubteen ay leeyihiin qaminimo waa la bedelayaa waa meerayaa waan soo dhoofaynaa ciyaalkii iyo dumarkii horta soo direen waxbaa ku dhacay mashaarada lagaa gooyey koraanka lagaa gooyey waxaa dhawaa ku bilaash biyo waa ku bilaash koraanka waa ku bilaash cuntada cunays waa bilaash lacag baa maalinka saxadda waxaa cunaysa waa xaaraan meeshaa tegaysa waa xaaraan waxaa cabaysa waa xaaraan ciyaalka waxay siisa waa xaaraan gebigaaga maxaa tahay xaaraan maxaa maxaa ku filantay qofka markuu gebigiisa ka waxaysan yahay xaaraan ba ka war xaguu baxsan xaggan dabarafaa yaaladda xaggan ma karaysiin xaggan dadka fari waa googa xaggan ciyaar ma dadka reer jabuuti dadka dhibaatadii runtii ka soo qabsato ka yimid waddankoogii oo dhibaato runta kusoo dhacday markii xagga nimadaan way ka baxaanba zaaniba shaqada saa u cunaan way leefaan shaqooyinka way shaqaystaan markii xagga jabuuti joogeen way ku caburinayseen shaqo qofka jabuuti qofka shaqo ma tihi karayo uu isagu ka shaqeeyo selosan diplome sekil marie jabuuti ma helaysa maligaa meelaysada waa inuu adeerka yoleyro baadiya ushay soo garab qaato anaa yoonis muusaani ka shaqaysiiyey odhaa muxuu shaqeeya diplomkay wax ii tiri waayey mooday baadiyo adeerkay waxay qabanaya ii tara jabuuti taaba socota okay meeshii lay geeyo inaan ka shaqeeyo rabo anigu rabin lay geeyo parce que je mérite pas cette poste poste anigu rabin baa lay geeyey nin kale directeur kale lay dulgeeyey qof kaloo dadkanaan xukumi karen baa lay geeyey metiegeygii lama geeni metie kalea lay geeyey jabuuti meeshaan iska dhex fadhiista waxba kama fahmaya wasiirka waxba weydiiyey ama directeurka waxba weydiiyey waxba kama jawaabi karaayo shaqaalayna waan cabrinayaa meel aan meeritayn baan fadhiistay jabuuti le cas qui passe le problème qui passe c'est tout est comme ça wuxu ayuu ku meeritay qof post meeritayn baa la shaqa geeya asalaamu calaykum rasuulu maasha qof meel uu meeritayn baa shaqeeya wuu ku xukumi karaa qof nin de waa wasiir doctorka wasiir baa laga dhigaa marka dadkii aad daweynay ninkii wax qaban lahaa meel kalaa lageeya loo wixiyo iminka maxamed warsame ninka de tolkaya naadarkee waa jeegsan contabilité wixii waa contable kala de mishaarada indication waa ninkii mishaarada iga gooyba maxamed warsame maba garanay bin yoonis waa wallahi billah marka la yar waa yoonis waan fijacay haddana birooga ismaaliinka soo yeedho war amerikaal xaggan igarab joog inuu ninka muxuu war waa shaqa tagaya ilaa maa isaga mishaarada intuu iga gooyo jaamacatele intuu geeyo kaliya mishaarka ka goob gam waa ninkii igu dhawa wax mishaara iga gooyo sisakia isigta jooti qof kastaba dantiisu eegana se danta guud hadaa la eegayo waddanka waaru dhismilah ee jemidmona kobla desime question dadkan wejinaya horta wasiirada jabuuti haysta hortan garan male ma dhoofan qurbay tagaan nolosha way soo arkaan markay soo laamaan bukay pompa de experience waxay wax usoo qaadi lahayn ay dalkooga u agajinayaan bas dalkoogu bay kasii qaadaan meel kale soo dhigtaan way xaraysaan way ka qaadaan meel bay geeyaan dalkooga waxma keenaanba
qof markuu dhoofo qurbaha tago wax soo arko wax soo barto uu nolo soo waxaysto markuu dalka soo galo waa inuu wax ku qabtaa dalka faydo u keena. Waa nasiib darada madaxweynahooga la yidhahda Ismaaciil Cumar Gelle ayga muddo cayafkay kuma samaxay kama kar si nasiib darada madaxweynahoogu waa inuu Cumar Gelle di hadduu isagu tuusan yahay waxa ka dambeeya way toosay awrka hore hadduu qalqalooco kuwa dambena way buubusan yahay. Maire de Djibouti ville ba leena maire de Djibouti wa duqi magaalada marka loo yahay wa tiitar ka gina garatay waxa ka dhigantay ma fahmo tiitar ka wala si shaqadi wala garayt magci ba inta lagu dhajay lagari tagnuel ba tay fadmo waro soco ma wixii ay ku shaqeynaysay aad tuul ma leeyahay paske ma tan dalero maire ka Djibouti maire fadmo Cabdiilay Cabdiila xukunta selon hier chimo xeer tan dalay wixii soo galay leeborada wixii baxaya wixii cunto magaalada wixii dad gaajoonaya ee wixii wixii maamulkii soo dhinay haysatay nasiib darro de xaligeri mamazay markii uu isoo faadmo way fiicneyd waxay tiri waan shaqeynayaa safaray si runtaa isku sheegaa faadmo gabadha meerka shaqay doonaysayna qabato de inuu qof markuu jiidka inuu shaqeeyo ma taabay ku dhacay markaan shiidka waxaba laga garaacay inay shaqaysay doonis maxaa laga yiri mademoiselle xaga maxaa shaqeeya madaxtooyada in Cumar baa shaqeeya khadra xad qof kale ma shaqeeyo adoo anaga kan daba soco waxaan ku digteen baa ku soconaysa mademoiselle xamuurada marso wajiga soo hagaaji soo geeji kamarada marka uu baatan ku soo dirana kamarada marka lagu soo diraa cadda jooti waa inaa utogajaasoon lagu soo qaataa Ismaaciil Cumar Gelle presidency wasiir ka baan u dirinaa baarkii kamarada utogajaasoonnaasi muxuu ka hadlayaa kel sujet qofkan duu waran waayo wasiir direktor shirkad service fikradda Ismaaciil Cumar Gelle iskala Ismaaciil Gelle fududule Ismaaciil Cumar Gelle in Cumar fikraddan uu leeyahay ay maalinka citizenka noqosho waa fikraddi fududule dule in Cumar fikradda gaajada fikradda boobka fikradda kubsiga ka daroog ka dhicista ka kala kaxaysta qabyaalada isku dirista isku laba qof oo isqaba islaantii odag iyo isqabiba laba telefoon kala haysta oo kala shaqeynaya jawaab waa yaa awbika waa islaantii odag iyo isqabi iyo qolna kanu shaqeynaysa qolna kanu shaqeynaysa warriyo dadka maxaa ku dhacay meeshan dadka caadi ma iska dhigaan aan fujac lahayn dhacay meeshan inuu Cumar waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelle maxay garantay inta ka ministre idee ga soo proposer je partage mon cabinet je partage au hiérarchie supérieure ka ngeniya aniga waxaan soo proposer walaa waxas mereska Montreal iyo dagii ka bari waxa la isku faanaa adduunka wax qabad baa la isku faanaa waxa baan soo biiriyay baa yaa lagu voteysta oo lagu helaa vote Djibouti-na iyalkii gaar doofii wasiirada Djibouti jirkooga iyo dharkooga way joogaan Djibouti way joogaan madaxooga iyo maskaxdooda wuxuu joogaa Canada
فرانسيسكا يوروبا بروكسل ووزير الله يقول لي وانك يعني استغفر الله مسلسل ونبي نبي كسلة والله أنا أقول دم بابنا ووزير كوف فكرة يا الله مسلسل ووزير كوف فكرة يا قعودي من عيسى قعودي يا قدرة هم راس ماذا حق وزير قد قعودي كم جرى وحقبت وحصاب بيري وحاجاجي وحدث وحقدرة قعودي سو نقطة إياك سو كحيسة أقل حاجات كيف شتى العكس الحاجات وقعني بس كواحانو انتن شانتا سنو جوغي لابدا سنو جوغي سانتيس عيال كيسا ما تيسا حرصو فاميكي سيباي مانا يهوي الدلي باي مانا يسا تولكي باي مانا يا وداناش وريا والهوري يا أبا عواصي وحكاو رسي ماشا دع وحنوصو كان انا كان وحارانتو حالي سكو اللي تكوهلي ليك الله كعبسيكي آخردي إلهي رسولكي دينتي وحيو الوان اسكي اللوبي بقوة لقاوة بحيبة خاف ركم يا إلهي إلهي نكبغ سليمانيست سعمر قال لي أرت ما تحيس لا حان كذا مدمي ما كفرت لا بقول شيء إن عمر دمان حمتها أرت هون الشيء أول إن عمره يا هذا إلى أي مدى حمتها إيش إن هجاج هديها هجاجين كري أنا جا هجاجين النوع بني بسين ودي دتا دون السؤال وزدرو أنا قد قال مرة منه وناج مرة منا خير مرة منا جعل مرة منا دلك دتك دتبح أنا والله وحنا سكون صن إمك سكون صن خيني أو نعمل ده دنيا ده قرب جوكتا أو دتوسكي حبرتي تقدما إن قفكو بي سنشكو إن قف قرتو دبعتا دي مكان أركي نورا سين لسون وين لسون كقاعدة نابريتو عليه مرك الحكومة ده نمشي كسر عطو أي كده عند عادي كده لقاك حي عن كده حي الحكومة ده سين لسون صوف كينا